bsmillahi raxmaan iraxiim wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxibayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka waa qaybta labaad ee barnaamijyadeena aan idinkugu talagalnay maanta oo khamiisa waana labaatanka bisha lixaad sanadka qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey kamiinka loo dhigay ciidamada israa'iil maxaa ka dhacay dhinaca rafac tirada gaadiidka maanta la gubay ciidamada lagu helay goob firaaqo ah weerarka halkaasii ka dhacay oo ay ka sheekaynayaan ciidamada israa'iil waxaan kula wadaagi doonaa israa'iiliyiinta cabsi weyn ayaa haysata weliba dhinaca xisbullah waa maxay cabsidaasi maxaa israaiil ku abuuraya waqhti xaadirkan cabsida intaasi la eg maxaa ka jira macluumaadka ku saabsan in qadar ay doonayso in cunaqabatayn ay ku soo rogto xamaas maxaa isbedelay shacabkii israa'iil waxay taagan yihiin xamaas waxay ogoshahay wadahadal ee netanyahu ha saxiixo heshiiska maxaabiista lagu soo daynayo gudaha israaeil maxaa ka soconaya falanqayn guud ahaan oo yu, so juktaan, ku saabsan so aagaga kala duwanee israaiil dagaalka uu kaga imaan karayo qodobo kale ayaa raacaya soo dhawaada saaxiib ayaal meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan marcadashow mar vertilit center xarunta daweynta cudurrada keena dhalmalaanta إن شاء الله وات كود دووبي لحرير تلفون هذا شاشة دا, دا كاغا موغدو ماهات سانيد بانانا باي واحي كو سهل إيسا إن إهل كادا أو جوغا سوماليا كينيا سودان سودان تا كونفوريت إمارات كي يوكي إنا تودري كرت باي بلاي ستور أما أبي ستور سي أهل كادا جوغا أي دروبابا لعكتو إي درو في سي بلاس بازا زاد سهل تي بلاس iyo sombank banana bay waxaa kuusoo kordhiyey xawaalada tawakal hadda la soo deg oo helqiima dhimis labaatan boqolkiiba ah wargelin muhiim ah ma doonaysaa in adigoo gurigaada jooga caruurtaada iyo adigaba aada barataan xifdinta qur-aanka kariimka luqada carabiga akriska iyo qoraalka iyo barashada tafsiirka qur-aanka kariimka xarunta dhexe ee islaamiga e albayaan waxay ku diyaarisay in adigoo jooga gurigaada qaab online a lagugu baro qur-aanka kariimka tafsiirkiisa iyo luqada carabiga haddii aad doonaysad fadlan la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo mahadsa mar kale iskusoo noqod wanaagsan waxaan ku hormaraynaa macluumaadka ku saabsan gutada ciisediin alqasaam waxay sheegeen maanta inay weerar ay ka fuliyeen dhowr aag oo magaalada ghabsa ka mid ah dhinaca rafax ka mid ah iyo xarumaha kale oo ay kula dagaalamayaan ciidamada israaiil weerarka koowaad waxay sheegeen inuu ka dhacay dhinaca iyo magaalada rafax gaar ahaan halka lagu magacaabo xerada qaxootiga ah ee shabuura la yiraahdo halkan waa goobta dhibaatada ugu badan loogu geystay ciidamada israaiil tanii markii ay soo galeen magaalada rafax guutada ciisediin alqasaam waxay sheegeen inay afar gaari oo ciidamada israaiil e lahaayeen ay gubeen ciidamana ay ku heleen meel cidlo ah halkaasina ay ku baabi'iyean lix ka mida ciidamada israaiil ayaa la sheegay goobtaasi in lagu dilay aarbaakii saaci lasoo dhaafayna waxay taasi ka dhigan tahay askarta israaiil laga dilay inay sii korodhay oo ilaa iyo sideed iyotoban lagu qiyaastay waxaa kaloo guutadu ay sheegeen in afar ka mid a gaadiidka dagaal ee ciidamada israaiil in ay gubeen kadib markii ay ku hubsadeen gantaalka alyaasiin qolaba ka mid a gawaaridaasi waxaa la sheegay nooca mirkaafa inay ahaayeen waxaana lagu burburiyay deegaanka shabuura xerada qaxooti ee ku taalla dhinaca rafax rafaxna waa koonfurta magaalada khazaa sidoo kalena xoogagaska cabinta ee falastiiniinta waxay sheegeen meel cidla ah ciidamadii israaiil ay ku heleen inay ka abaalmariyeen qoraalka kasoo baxay ciisidiin alqasaam waxaa lagu yiri sidatan anaga oo sii wadayna weerarada aan la eeganayno saldigyada ciidamada isral waxabartimamabkamidacdmaanagoo adeegsannqorega alyaasiin kadib marki weerar uu ka dhacay dhinaca iyo magaaladaraax sidoo kale guutada saril qudusgarabka islaamig jihaad ayaadhankooda waxay soo bandhigeen muuqaalka iyaga oo gantaallo ku garaacaya degaanada ku hareeraysan magaalada aza ee xoogga lagu dejiyey israa'iiliyiinta waxaana guutadu ay sheegeen in sidoo kale ay bartilmaamaysadeen salligii ciidamada israiil ay ku lahaayeen duleedka magaalada khaza wargeeska yodicood axronooth waxa uu leeyahay tan iyo dagaalka markii uu bilowday xoogagu in ka badan labaatan kun oo gantaal iyo diyaarado darooniisa ayay ku weerareen gudaha israaiil waxaana la sheegay inay waxyeella gaarsiiyeen xarumo kala duwan oo ku yaalla gudaha israaiil sidaas oo ay tahay waxaa aada looga baqanayaa dhinaca iyo xisbulla inay dagaalka ay ku soo biiraan oo waxay saraakiisha ciidanka militariga qubarada iyo dhammaan israa'iiliyiinta ay leeyihiin fadlayaan dagaal lala gelin dhinaca iyo xisbulla iyagoo ka baqanaya in ay waxyeelle kaduwan miday kala kulmeen xogugiska cabinta ee falastiiniyiinta ay kala kulmi karayaan dhinaca xisbulla tusaale ahaan shawul gollison waa agaasimaha guud ee korontada israaeil waxa uu leeyahay xisbullah haddii la gardaraysto ama ugu yaraan dagaalka lagu soo jiido israa-iil koronto la-aan ayaa ku dhacaysa maxaa yeele sheekh xasan nasralla fariintiisa lama dhayaelsan karo weliba muddo saddex maalina korontola-aan ayo israa'iiliyiinta ahaan doonaan waxaay bartilmaamaysan karaan xisbullah xarumaha ugu waaweyn ee tamarta korontada laga dhaliyo waxaa kaloo ay bartilmaamaysan karaan dekeda magaalada xayfa iyo xarumo kale waxaa cabsida ku beeray marka muuqaalkii ugu dambeeye ee lasoo bandhigay muqaalaas mid salan maaa ababtgudaa ayaa la galay xayf ayaa la dultagay saigy mltr ayaa lasoo duubay xarumikeydkaidaala xaumobadanaymuqallagasoo duubayad arumaa labartilmaamsao waakaigantaaywalwnud raordwgnag ududaweer ag aaddhinacaiyo xibulla maxaa yeele waxay bartilmaamaysan karaan weliba si sahlan xarumaha ay hadda macluumaadkooda ay haysaan ciidamada israaiilna waxay dhankood hore u shaaciyeenba inay meel mariyeen qorshaha lagu weeraraya xisbulla oo saraakiisha arintana ka godo waalyii qalinka ayy sheekada mar hore ku duugeen netanyahuna golihii wasiirada waa tii uu kala diray hadda wuxuu doonayaa golo wasiiro yar oo kooban oo itmin bingair iyo xubno kale ay ku jiraan inuu abuuro kuwaasoo wax walba ansixin karaya netanyahuna

iyadoo laga digaya marka in weerar lagu qaado xisbullah ayaa maanta waxaa soo baxay haddana macluumaadka ku saabsan inay ciidamada israaiil ay duqayna ka fuliyeen koonfurta lubnaan duqayntaasi waxaa lagu dilay nin magaciisa lagu sheegay faysal ibrahim faysal ibrahimna waa sargaal ciidamada xibullah u qaabilsanaa agagaarka degaanka jijaaciya lagu magacaabo degaankan wuxuu ku yaalaa dhinaca koonfureed dalka lubnaan maanta oo kamiis a ayaana weerarkaasi la fuliyayxbu sargaalkani ka tirsan ee laga dilay waxaa la sheegay xilliga la bartilmaamaysanayay inuu gaarigiisa kaxaynayay kuna sugnaa deegaanka daayir kiva oo koonfurta dalka lubnaan ah ibraahim in badan ayuu dhinaca koonfureed ee lubnaan uu ka shaqaynayay bilihii lasoo dhaafayna israa'iiliinta ninkan aad bay u baadigoobayeen oo hadda waxay taagan yihiin xubin muhiim ah oo ka tirsan xesbulla ayaan dilnay toddobaadya ka hor xisbulla markii sargaal muhiima laga dilay waxaan xusuusanaa ilaa laba boqoloo gantaal inay ku weerareen gudaha israa'eil

guutada ciisediin al qasaamna waxay macluumaad dheeraada ay ka bixinayaan weerarkii ay ka fuliyeen dhinaca iyo rafax waxaa kaloo ay sheegeen inay burburiyeen taangiya dagaal oo ciidamada israaiil ay lahaayeen iskudhacyada dhinaca rafaxna maalme ugu dambey aad ayay usii kordhayeen israil ki saacee lasoo dhaafay waxaytaagantahay ilaa yo li askari ayaa inooga dhaawacntay dagaalada kala duwan ee magaalada kanse kadhacaya waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha allah marka loo eego hoosudhaca rajadii laga qabay in heshiis laga gaaro dagaalka magaalada haza labada dhinacna ay wada gaareen heshiis horseedi karaya xabajoojin ka dhacda marinka khaza iyo inay labada dhinac isdhaafsadaan maxaabiista wargeyska alcarabiya lagu magacaabo waxa uu daawacayaa macluumaadka ku saabsan in qadar laga yaabo inay u dhaqaaqdo cunaqabatayn inay kusoo rogto dhaqdhaqaaqa falastiiniyiinta wargeysku wuxuu leeyahay arintan waa in cadaadis lagu saaro xogagiska caabinta ee falastiiniyiinta aqbalida qodobada heshiiska iyo inay xamaas ay ku soo laabtaan miiska wada hadalka sida laga soo xigtay ila kala duwan oo wargeyskan uu soo xiganayo oo amerikaan ah intaas waa sida ameerikaanka ama maraykanka uu doonayo in cadaadis la saaro dhaqdhaqaaqa xamaas haddii aad la socotaanna toddobaadkii hore waxaan idinla wadaagay in israa'iil iyo maraykanka ay mar walba leeyihiin qatar waa inaad cadaadis saartaan dhaqdhaqaaqa xamaas dhaqdhaqaaqa xamaasna <ip> waxay taagan yihiin maanta lama joogo markii nala cadaadin lahaa netanyahu iyo jo biden waa xiligoodii ay aqbali lahaayen wax walba o aan anaga u baahannahay wargeyskan ayaa warbixintan qoray wdadkaqarayaabaunqiadarunqabatn kusoo rogay ogeska caabitaee tnit kiin maqaalka siduu u qoran yaay aya kula wadagatdyigaaale dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay maraykanka ayaa fariin u dirayay oo uu ugu sheegayo xukuumadda dowxa inay ku dhowdahay inay cunuqabateyn kusoo rogto xamaas haddii aysan kusoo laaban miiska wadaxaajoodka sida ay baahisay warbaahintai israa'iil warka sidoo kale wuxuu intaas ku darayaa in mas-uuliyiinta israa'iil ay xoogaa rajo ay ka qabaan suuragalnimada in dib loo bilaabo wada hadallada dhowaan haddii xukuumadda dowxa ay ku guulaysato cadaadiska la saaraya dhaqdhaqaaqa xamaas حقها سرتا صوب حيا مركا ايا يميد كد مركي رئيس الوزارة الدولة قدر اهنا وزير كاهرمها دي بدا الثاني اما محمد عبد الرحمن الثاني والله كل من مسؤولين صار صار وكثر صن حوجا جز كعبين فلسطينيين تا إن وذا هذا الله الله سيئا بقى هذا حوجا جز كعبين فلسطينيين تا يهو جانك إسلامي الجهاد نما جلادة موقف أي قاتين إسرائيل ismaaciil haniya iyo xubnaha kale ee dowxa ku sugan go'aanka kama go-e e wax uu go-aankan uu ka go-aa yaxyaa sinwar iyo xubnaha ku sugan dhulka hoostiisa magaalada yeah, khase marka laga hadlayo qiyaastii laba toddobaad ka hor dhowr ilo wareed o amerikaan a ayaa sheegay in dowladda qatar ay hanjabaad u jeedisay xamaas in haddii heshiiska aanan la gaarin hogaamiyaasha la weydiisan doono inay dowxa isaga baxaan sida telefishinka c nn u baahayey wasiirka arrimaha dibadda ee dowlada maraykanka ayaana taasi afkiisa ka yiri oo wuxuu yii haddii aysan heshiis ogolayn nimankan waa inugu yaraan magaalada dooxa aad ka saartaan maraykanka israaiil iyo reer galbeedkanwaa tii qadar a eedeynayeen oo netanyahu xitaa si cad afkiisa wuxuu ka yiri reer qadar adinka ayaa xogagska caabinta ee falastniyta nagu barbaariyey dhaqaale siiyey kana dambeeya itaawaadacatmra وده هذا لا ده إن عي مجال قاهرة اللي إسلا هذاي حتى مركب قاركين اللي جف كري نوب كري قدر لكن مركب دموحة بنان كي من معلومات كائن قدر قف أنا هاي كي إسرائيلين تبى يسون كوكال صونين سد السدرات كو إن كوك سبينه المركب قاركينا إن حقا لحنو جيو مركب قاركينا سه له ولا حماس مركب واحد إن كوداي حقيقيًا إن موجيًا سنان كأدن إن وح كبدل يان قرشيه وده هذا لا ده يشروده

dhinaca kale falanqayn uu qoray weriye amerikaana oo tomas friedman lagu magacaabo oo aan idinla wadaagay haddii aad xasuusataan marki dagaalka uu bilaabanayy ayaa waxa uu kaga hadlay israiil netanyahu markii doorashada uu ku guuleystay inaba lugaha la gashay burbur aad uxogan bishii november afarteedii uayuu maqaalkaasi qoray waxayna dad badan xasuusteen bishii november intii dagaalka uu socday maqaalkan waxaa mar kale hadda dib usoo cusbooneysiyay wargeyska new yok times la yihaahdo thomas friedman oo ah wariye iyo falanqey udhasha dalka maraykanka ayaa waxa uu horay kaga hadlay digniinta isbahaysiga xagjirnimada ah ee israal hogaaminaya wxu yidi waxay horseedayaan guuldaro aad u weyn waxay doonayaan in iyaga oo kliya gobolkao idil ay maamulaan taasina waan waxan soconaynin hadda wuxuu ka digayaa marka saddex furumood in dagaal uu kaga furmay israael

qubarada ka digaya ra-iisul wasaarayaashii hore israa'iila ka digaya jenaraalada iminka talada hayaa ka digaya saraakiisha maraykanka iyo sirdoonka wax walba way ka digayaan dhinaca xisbullah waqti xaadirkan in dagaal lala galo oo waxay taagan yihiin lama joogo laba boqol konton iyo sideed maalin kadib in hadda la isku furo dagaal lala galo xogaga xisbullah maqaalka tomas friedman uu qoray ayaa mar kale warbaahinta ay dib u falanqaynaysaa iyaga oo ka hadlaya israail iyo xukuumadiisa xagjirka ah waxa kliya ay damacsayi ina taay ina iyaga noolaadaan hadii kalenaay donainlala dhint sidaas oo kale telfisna kal ajar maanta wuxuu baahiyey si hayaa xilka wasiirka arimaha dibadaee dowlada iiran cali bakhayri kani ninka la yiraahdo waraysi uu bixiyey waraysigaas uu kaga hadlay in israaiil uu kaga digayo caqabadaha ka dhalan karaya dagaalka oo lasii ballaariyo wuxuu leeyahay israaiil qaladaad badan ayay hore u gashay haddana waxay doonaysaa qalad kale inay gasho caqabada ka dhalata dagaalka oo sii ballaartana iyaga ayaa mas-uuliyadooda qaadaya caqabad walbaana way ka imaan karaysaa ayuu taagan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda iiraan isaga oo ka digaya suuragalnimada dagaalka in lagu soo jiido xogaga xisbullah ee dalka lubnaan waxaad ku kordhin lahayd ligsar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada aad baad umahadsan tahay wararka kale ee soo kordhay haddii aan eegno wasaaradda maxaabiista ee falastiiniyiinta ayaa waxa ay leedahay tanii dagaalka markii uu bilowday toddobadii oktoobar konton iyo afar maxaabiist ah ayaa geeriyooday kuwaas oo ku dhintay xabsiyada israaeil ku yaalla qaarkoodna waxaa la leeyahay waxay ku dhinteen ee dagaalka ka soconaya magaalada khazaa israailiyiinta iyo xisbulla gantaalle ayay iswedaarsanayaan xibulla maanta way cadhooto markaleoo sargaalkii markii laga dilay afartan iyosa gantaal aygaada r ku weerareendwaaddayxgaa maanta markal waxakadhaceen agaama furmaa dagaa e magaalada rafax dagaakakadaay dinacamagaaada rafaxnawaa midka kasaar xgan lagu gaarsiiyey ciidamada israaeil hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha ee israaeil ee yeer goland ninka lagu magacaabo waxa uu taagan yahay netanyahu waxa uu burburinayaa isral sidaas daraadeed waa in wax laga qabtaa dad badan oo shacab oo israaiiliyiina maanta banaanbaxyo xogan ayay dhigeen waxa ay taagan yihiin xamaas waxay ogoshahay in maxaabiista la isdhaabsado sidaas daraadeed waain netanyahu isagana qalinka uu ku dugaa isdhaabsiga maxaabiista waamaxay sababta uu ugu dheganyahay soo daynta maxaabiisteenna sidaaswaaadhaayqaar ka mida ehelka dadka saaxiibadood ama walaalahood lagu hayo magaalada kaza kuwaas oo dalbanayo in maxaabiistaasi la soo daayo falanqayntii qaybta waa nagantaa mid la mid intaan ku kulmi doona nabadgelyo